وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. حارون تأهل قير وحارون لقوحان عن هيو ضدك ديمرك الله يوسيدو كلا ضدك وعيلا ذا اي ان هيسن بحنانين dadkan waxa baxnaanintooda xil iska saaray xasan axmed oo ah wiil laneera isla markaana ka damqaday duruufaha nololeed ee dadkaas ay wajahayaan xarunta ayaa xilligan waxa ka jirto baahi weyn oo dhinac walba ah iyadoo xarunta dadka lagu xanaaneeyo ay kor u dhaafayaan ku dhawaad 100 ruux oo isugu jira waayeelo iyo dadka dhimirka la xaruntan ayaa ku taala degmada Kaxda jaayga Cali Gulay xaafada Mingiska iyada oo dadkan halkan lagu baxnaaniyo ay xilligan u baahan yihiin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha Xasan Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa xil iska saaray baxnaaninta dadkan waayeelada ah iyo sidoo kale qaar kood oo dhimirka la isaga oo waqti iyo juhdiba ku bixiya sidii dadkan ay u heli lahaayeen baxnaanin joogto ah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحالة جوغنا داد كان عاركيزان وداد والالهين اح او اسكنافا اسكا حنونسان وداد محاي اهيد متغان حالكو ديلا اوغي هاي وداد اسكا حنونسان ومحاي اهيد ما شاء الله ماان تحالتو ديلا اوغي هاي حال كان اي كنولهي نكا عاركيزان ونين اسكا حنونسان سسلا داسا كوحيران ان كان كلان عنو كان واكان اسينا برتاسا كوحيران و عاركيزان او سسلا دا اح asigana waa cunug yariisa waa asigana waa iska xanuunsan yahay ninkan kale asigana waa nin iska xanuunsan marka walaalaha muxsineenta ahlu khayrka waxa ka codsan leenaa insha Allah in dadka masaakiinta oo naafada markana soo caawiyaan oo wixii aboodan ku caawin haduu ila yiraaho marka kulay bal wixii warbixina ay kale gudis insha Allah hadertan waxa u baahanahay dhar iyo aqul iid in loo soo raadiyo walaalaha ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله انك ارجيس اول نسك حنون سنه سنه ديول اسكا مرك ما شاء الله تدك ولا له ما كوبان هدو الى يراه انك جامعه لا جامعه ولا له حسين انت ما حك عسلهت يا افور ان شاء الله دورها ان شاء الله ولا فرح دون ان شاء الله هي هي حالتك ورا اوكي معنا عافيتك هي تاكو حنونيس بكمك حنا ما شاء الله الله يعافيك ان شاء الله ونغير اركيس ان الله ما حيدك شيء سو عنو اسك حنونسن ان شاء الله دو الى يرمك حاله دي سنه وكا ان شاء الله مغا عبد الفتاح ميا ما شاء الله الله الشر ما عليك السلام عليكم ولا اله المسلمين وحق الصلاه تبك ولا لين ايمان ولا يان او وح او ترى حقوق الايد يا فتلان فتلان تنا اني كدافان ولا لين وعي جرينتا نور قبطان ummada Soomaaliyeed ayaa si naxariis ah waxa loogu xusanayaa inay ka qayb qaataan caawinta walaalahooda Soomaaliyeed maadaama ay tahay mas'uuliyad la wada leeyahay fadlan wixii aad awoodo ugu dir nambarada iyo akoonada shaashada kaaga muuqda وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ